kulan wacan mar kale daawadayaal halkani waa tv ga somali cable iminkana ku soo dhawaada wararkeenii oo faahfaahsan xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay xarunta golaha shacabka ayaa ka dooday xeer hoosaadka baarlamaanka cabdicasiis riyali ayaa warkan faahfaahinaya kalfadhiga baarlamaanka federaalka soomaaliya oo shirgudoominaya guddoomiyaha baarlamaanka maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan ayaa maanta waxaa looga hadlay arrimo ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka federaalka soomaaliya iyadoo xildhibaanadu ay aada walaac uga muujinayeen ku shaqaynta xeer hoosaadka baarlamaankii ayaga ka horreeyey waxaana doodaan ay socon doontaa muddo dhowr maalmooda qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya ayaana ka hadlay dooda ku aadan wax ka beddelka xeer hoosaadka baarlamaanka guddiga xeer hoosaadka annaga waxaan lahayn xeer hoosaad hore oo uu baarlamaanka sida aad aragteen wadar ogol ku ansixiyey oktoobar 2013-kii oo runtii ahaa xeer hoosaad aada looga shaqeeyey baarlamaanku ansixiyey oo aan wax kabeddel ku samaynayno waxaa muhiima marka cutubyadiisii waa isu geeyeen saaxiibadeen cutubyo badan bay ka yareeyeen ilaa 11 cutub buu ahaa say sheegeen ka laakiin 8 bay ka dhigeen oo waxaad dareemaysaa in qodobo badan oo u baahnaa in cutubyo gaara la siiyo inay ku dhex filaqsan yihiin xeer hoosaadka ay soo diyaariyeen guddiga oo hadda loogu talagalay baarlamaanka 10-aad qodobka 12-aad farqada 4-aad oo ku taala boga 13-aad waxaa laga hadlayaa xildhibaanada maqnaashahooda maqnaasho sabab la-aan ah oo ka badan muddada ku xusan farqada 13-aad qodobkan waxaa loo gudbinayaa guddoonka golaha si loo hordhigo guddiga anshaxa qodobkan ma faahfaahsana kor qodobkan isla qaybtiisa hore waxaa lagu soo qoray qofkii bil gudaheed muddo intaa la eg maqnaada waxaa laga goyn doonaa mushaarkiisa gunadiisa oo 5 meelood oo meel that's fine problem kuma qabo meesha oo laakiin halkan guddiga anshaxa loo gudbinayo maxaa loola jeedaa haddii qodobka ka horeeya la sheegay in la xukumaayo oo hadduu maqnaado xukunkiiba uu dhacay sababta haddana guddiga anshaxa loogu gudbinayo maxay tahay haddii ay tahay guddiga anshaxa qolada xukminayso 5 meelood meeshan qodobkan inuu horay soo maray ahayd muhiimadda uu inoo leeyahay xeer hoosaadkan waxaa laga yaabaa inaan isku si loo wada fahamsanayn ummadda soomaaliyeed nafteedu inaysan aada u fahamsanayn waa hubaa xubnaha golaha shacabku inay ka dheregsan yihiin xeer hoosaadka samayntiisa horta waa qodob dastuuri ah waa sharci ka imaanaya dastuurka federaalka qodobka 68-aad ayaa amraya in la sameeyo xeer hoosaad golaha shacabku uu leeyahay intaa marka laga yimaado xeer hoosaadku waa sharciga loogu talagalay inuu hago golaha shacabka oo noqon doona hooyada sharci dejinta ummadda soomaaliyeed mar haddii uu yahay marka sharcigii hagayay golaha shacabka waxaa cad oo muuqanaysa muhiimadda uu leeyahay inay ugu horeyso inaan wax shuruuci soo bixi karin haddii aan habsami u shaqaynta golaha shacabka meel la saarin oo aan la xaqiijin marka hore dooda ayaa la sii wadi doonaa maalmaha soo aadan si xeer hoosaadka si hoose loogu gorfeeyo wax badanna laga beddelo cabdicasiis riili somali cable magaalada muqdisho